kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamedudin Cardofa ayaa idin warrami doona qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu wacan waxaa ka mid ah madaxweynaha Ciir Shabeelle oo ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada maamulkiisa iyo tirada wasiirada cusub oo gaaraysa 81 wasiir. Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyey magacaabista golaha wasiirada cusub ee Ciir Shabeelle. Maamulka Jubbaland oo maanta saraakiisha admis kala shiray howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland oo hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkan idinkugu talagalnay ee u diyaar garooba daawadayaal.